بسم الله الرحمن الرحيم. يا رمني يسر في قرك يعني يصير قد يصير قد يا سو دي ارمني هين يا بسم الله الرحمن الرحيم سو ديار مني بسم الله الرحمن الرحيم ان ما انت هلكن وحا جوجه ما شركن جرايد قبانيا غديده كسو كبشدا اباره هاي لا جوجه ان وزير كوينكي وزارة الجناسية مستفز سعد محمود ورسمة مستفز سعد وصفر سوسايتيكا مضحكة على راس عضة وسيركي شيخ نيوينا دينتي أو غافتة شيخ خليل وسيركي وحبر شدة عبد الله الدائرة شمال وحسب جو وداني كسر عضة عبد الناصر وحسب جو عود كسر عضة يو سكري و حفيز كمان حوينا كحينك يو جودي ذا نرونانتي قيبوي كا لما وزير وكلا يا هذين نوي مدان وحول قرن يجون كم غن وها وزير كي داخلي جي وزير كي ملح تويد وحن ما أنت سوني ورنتي وين أنا ندي أبريد قرينو حولوا هالك يا إشران وحن كل سوق عندهم بيسي وقت دار وقت قادر قد إذا نوحي كوه ولا نيد سيدي أي وحلا وحي لو قبلن قاضي غير كت مريد سومال لان شعب كيد أي كوبالان قادين هدي قربيهين يا هدي محان كره هذا جوده هاي شوغان سيدي محان كره هذا أو سحران سو أي يا جوده ده نكون مشغول سنيد هاوش عصو هاول مددير سعوني سي أي هيد هاول وحنا ودي منيهين وعن ولي سو جبو جبو بينو عن صور دمان أي محان كره هذا أي نقطة وحنا كارو سنينا هاوش عص dhamaystir keda iyo waxa aanu gacanta ku hayno oo isu soo ururi doona oo ama account ka yimaadaan ama dibadaha ka yimaadaan ama meel walba ka yimaadaan mar dambe ayaan soo sheegi doonaa laakiin waxaanu doonaynaa inaanu cadeyno oo aanu jamhuuriyadda Soomaaliland umadeeda aanu u cadeyno in hawshii qayb balaadhan ay dhiban tahay dadalla dadkii hawshan ku ballan qaaday maalintii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland adduunka dhana maxaa ku dhahday uu dhageysanayay waxaanu ka codsanaynaa inay hawshaas waxa la wixii dawladda ku amaan xagga dawladda ku xidhnaa iyo waxa ama wasaarada waxa xagga wasaarada ha noqoto ama maxaan ku dhahdaa qaybaha hay'adaha kala duwan ha noqoto qaybtaas waa gabagabo waxaanu doonaynaa aanu ka codsanaynaa waxa weeye baa mushtarkii faraha badnaa ee lacayowga isku qoray intii aan bixinay inay ummadii ay u ballan qaadeen ee Ilaahay hortiisa uga ballan qaadeen inay si degdeg ah hawsha uga soo baxaan ma doonaynaanu magacyo sheegno laakiin waxaanu qabnaa inay qayb badan wali ay harsan tahay qaybtaasuna aanu doonaynaa inaan maxaan ku dhahdaa intaan aanan liiska soo jeedin aanan hebel hebel wali waxa aad muukeenin waxaanu doonaynaa waanu fahmi karnaa duruufaha dalka jira iyo maxaan ku dhahdaa adduunka ka taagan waxaanu rabnaa inaanu doonaynaa inaanu ku boorino kuna boogaadino anagoo uga mahadnaqayna shicibkii jamhuuriyadda Soomaaliland hadduu qurbaha joogo iyo hadduu qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland joogaba inuu maxaan ku dhahdaa ay ballanqaadkaas ummadda u ballanqaaday kasoo kabashada abaaraha maxaan ku dhahdaa ay kasoo qayb galaan waxaanu kale waanu doonaynaa in haddii la yiraahdo tayrta wixii dib loo xuleynayay ee xoolaha maxaan ku dhahdaa la rabay ama beeraha lagu qodayay dhammaantood inay lacagtaas ku maxaan ku dhahdaa kasoo horeeyso oo hawsha laga qayb galo oo wixii aanu xuleynayna xoolahoodii loo iibiyo wixii beer aanu qodaynayna beerahoodii loo iibiyo wixii aanu biyo sameynayna ama aanu qoday ma aanu qabanaynayna aanu qaban karno maxaan ku dhahay laga hawlgalo marka waxaanu doonaynaa in dayrtaas aanay ka dambayn aan maxaan ku dhahay ka dambayn waqtigeedii laga hawlgalo marka qurbaha hadalkayagu weyn waxa weeye baraarujin ah degdeg ah inay dadkii ku ballan qaaday iyo kuwa aan ku ballan qaadin aan weli jeebka furin inay maanta way ogyihiin oo xoolaha dadkeenu sida uga baxeen inay iyaguna waxa ay ku darsanayaan ay ku darsadaan
اكونتس كي تي في دي كسودان فيديو هرجيس كسودان ان قفكي قف ولبا ومحان كره ده اوغادين دد بدن ان اغا بركعين وما انت جمهوريه سومالان ودن اي كفافسن يين انا عيدنا ومغنين عيلنا وقودنين ددك اي سوغيان اي تاي غوديدا با كسو كبشدا ابارا اي امده جمهوريه سومالان ومحان كره ده ان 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 وبلان قاداي وحان كسو دوينيا وزيركا